magaalooyinka wajaale iyo gibile ee soomaalilan ayaa si weyn loogaga dabaaldegay 18 May, sidoo warka inagu faahfaahinaya wariyaheena maxamed wadi. Waxaa maanta guud ahaanba magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka si weyn looga xusay xuska 18 May, 28 guradii ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay Soomaalilan. Haddaba waxaa maanta magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Soomaalilan si weyn looga xusay xuska 18 May. Shacab weynaha reer Wajaale ayaa iyagoo mawjado u socda wacdaro ka dhigay jidadka waaweyn ee dhex mara magaaladaasi. Ganacsatada, ururada arrimaha bulshada iyo iskaashatooyinka magaalada Wajaale ayaa iyaguna iyagoo adeegsanaya gaadiidkooga iyo socod luga ku muujiyey shucuurtooda maalintani ku suntan quluubta shacabka Soomaalilan. Waxay shacabka reer Wajaale gaaf wareegaanba waxay isugu soo biyashubteen xarunta fagaaraha khayriyada ee magaalada Wajaale. Waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley, waxaana yidhaahday waxaa farxad loo ah sida quruxda badan ee bulsho weynta degmada Tog Wajaale ay uga soo qayb galeen una muujiyeen dareenkooga wadaniyadeed, dareenkooga qarannimo, dareenkooga degmanimo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin bulsho weynta degmada Wajaale. Aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت ومالي ويوي ومالي وحوي شعبي الرئيس ومالي لان قود ايد بدبا مالي وحوي شعور تود وهي كحسن تهيوي وحن عمال ايريا لما أن شعبي الرئيس ومالي لان قود ايد بدبا وحن عمال ايريا ما أنت سيدا مقيا ايا قيمها ايا قايا هلين ay isugu soo baxeen gudayo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo guuleysta baan leeyahay adigoo jaban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa degmada reer Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh maalinta 18 May u xusaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan. Waxaan kaloo aan salaamayaa ciidamada nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaalilan nooc kasta oo yihiin. Intaa ka badi horta inay dadku aad iyo aad u fahmaan baa fiican. 18 May, 18 May sida uu xali sheegay ee iga horreeyey waa maalintii dadweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan ay bogooda burcadka ilaahay isku mariyey. Ilaahay mooye cid kaloo ubaahannahay ma jirto, ilaahay baynu ubaahannahay. Soomaalilan ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalilan ha noolaato, Soomaalilan ha noolaato, Soomaalilan ha guulaysato. 18 May ha waarto. Kaynu halkan ugu dabaal degno innaga oo nabad qabna maalintii aynu la soo noqonay xorriyaddeennii luntay oo ah maalinta gooniisutaaga jamhuuriyadda Soomaalilan. 18 May. Waa maxamed cabdi cumar maxamed wadiin, wararka warbaahinta SBC magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Soomaalilan.